سلطان محمد علي جبان او كميدا سلاديين تبيلها هبار جعلو ايا ستو سخاتك تليفونك وقوشره وغرينتين وحان ويديي حالة علادية دي كالو سن قبل لدى باريغا سومالي لان ايا دغدغية دي وقدم بي باريغا مركان كاغو رامو باريغا وحاكا تاغن حالة دغال وقور علادية عيدا مدو ويصور فرديان دي وحما انتا اما كسعونا ايا دغال وان كوشي غانا مجرين ويا اما الميهي قدم بي سي قرومة دكالة دوان بهالكا غارة ايي een ciidankaasi macyidamadii hore un bay ku biirayeen mise waxay fariisimo cusub ay tagayeen oo laga sameeyay aaga galbeedka gobolka sool ayaa horta marka hore waxa jira waxyaabo badan oo si khaldan loo faafiyo ciidanka madax banaan dawladda oo halka taga ma jiro way oo aadu reerayay iyo aadu anigu madanaga aadu garan maayo laakiin ciidan dee dawladda meesha taga dawladdi dalkan dawladda ka ahayd iyo ummad ka soo duushabays ay saayo wixii halka tagaan ugu dawlad baan waqaana 42 ka socon saacadan kula joogan waa tagayaan barina waa tagayaan saadumana waa tagayaan maantana waa tagayaan shalayna waa tagayaan waa tahay suldaan een dhawaan shir baa idin ku soo gabagabeeyay magaalada burco qodobbo ayaad ka soo saarteen qodobadaasi een hadalhayn badan ayay Soomaaliland ka dhaliyeen horta shirka ma nabad baa ku qaadateen mise colaad markaas ku faahfaahiyo wuxuu yiri war rag waxa ku socdaa buu doonay ragina waa geebrina xasan loo sheegi maayo nabadii meel ay taalo ma baan arag horta oo nabadu waxa aad u wanaagsan ilaahay ayna siiyay laakiin meel ay taalo aanu imkanaano ka dayno ma garanayno cid aan la nabadnana ma garanayno malaa waxaad u jeedaa mandhulbahanta nabad la qaadateen oo af Soomaali noocaas ah soo yeelay dhulbahanta nabadna inaanu nabadnayna waxaan kugu cadaynayaa dhulbahanta dabar u joogaayo berber u joogaayo Hargeysa u joogaayo guri walba waa joogaayo isaaqla yahay dad wuxuu sheegay mise waa dadkoodii la jooga way waxa soo jira oo dadkaas kaga khaldan adkii la doonaha loogu yeeyo magacii la doonaha loo bixiyo ama wana loo bixiyo aan wuxuu wax laala wixii la doonaha loo bixiyo ummad suugan oo wajeer ilaa jigjiga ilaa iimay ilaa bariga Puntland ilaa Hargeysa barco kuwa ka tagay baa dee jooga halkano Soomaaliland ku duulana habar jecla ku jirta awal baa ku jira arab baa ku jira garxaajis baa ku jira gadabirsi baa ku jira ciisa ku jira dhulbahanta ku jira warsageli baa ku jira raxanweyn baa ku jirta absan oo dhan baa ku jira cid aan la nabdayno markaa adigu ma sheegi karaysaa markaa inta aan ku tiriyay in leego aanan batirinba karayno magacoodaba karayn raxanweyn baa kamida aanan magacoodaba karayno markaa halkan kaga soo jirtay oo la nabdayna markaa halkaa markaa waxaa kaaga muuqanaysa wax nabad leedo halkaa difaaca qaranka wixii nabada qar dawladda u xil saaran cidda ay la nabdayso kala hadlayso haddii ay noqotaba dhulbahantana haddii annaga waxna dhex maraan ama buluqbuluqina kala gaadho dhulbahanta isagaa ma soo weeraray isagaa magaalooyinkaygii gubay isagoo intaa aan kuu sheegay wax xambaarsan laakiin annagu colaadna uguma maqanin nabad baanu da dhulbahanta mar walba u haynaa dhulbahanta waa dadka yagii ninka kula hadlayo laftiisa waa dhulbahanta jimcad dhashado waxaan kaga duwanay anaa ka xiga dhulbahanta kuwa halkaas oo fadhiya garaatada way isaaqana gunta ku sheega anigu arigu dhulbahanta iyo daarota nigum ku sheegi maayo waa gobi way yahay suldaan beeraha Soomaaliland ee galbeedka degan iyo deegaankan beesha dhexe lagu magacaaba dagaalka laascaanood ma qayb ay ka yihiin oo Soomaaliland ayay la diriirayaan sidaad hadalkaaga ka dhawaajisay waxba kaga jira habar jeclaaho habar awoho garxajisaho dadabiirsiyaho dirbu koonfureedaho dir waqooyiyaho ciisaaho dalya jinijaan oo dhan war wixii cadow ay Soomaali lahayn lahayd halkan isu ka soo fadhiya waayahay dhowaan waxaad ka dhawaajisay waraysi hore oo laga qaaday in aydnaan beelaha bariga sool ishaynin yaa ishaysaan markaa waxaanu saynaa cadowgii Soomaaliland annagu laakiin markaanu habar jeclanahay waxyaaba la isku khaldayaa jiray koonaanu naalaa koonihii dalaayadan deganay sidaa ugu dhowaan la taargid gareeyay qataranta dadka doonaya in qarankan burburo ee cadow weey waxay had iyo goor mutaan oo isticmaalaan siiqad leedo habar jecel iyo dhulbahanta islaynay war ma jirto waa lagu soo duulay dadkan iyo dalkan iyo dadkan marka cidii wax ka taraysaaba way u furan tahay way laakiin wax habar jecel iyo dhulbahanta oo qaasi ma jiraa way ama ay baa muhiimna ma jiro waa tahay suldaan dhawaan guddida beelaha garxajis oo ka faaloonaysay shirki burco idin ku soo xidhmay ayaa waxay sheegtay in baaq nabadeed ka soo saarteen garaadaduna arintaasi way ka soo jawaabeen oo waxay sheegeen inay gogosha dhigaan lagu heshiisiinayo labada deegaan ee wadaagta sideed ayaa u arkaysaan adinku arinta adeero halka dad badan baa khalad ka fahmay
وحاجرة هذا الكاس وقبل رياضياش لكن على أي حال وحبكم تلحتقي مايو سلطان كي كودرش سحاق من سومال لانبا سلطان داود بحال كبحيي أرن كاس وقبل ماضي وحي الشركة الكاس وبحينا وحي سلطان كتير عبي بوها وحكا دوان ما أهين واسد هذا وات هذا إن بيش وكسيو تشيدو مدحوين بيحي دوان وحا أي يدو ناشيك تايني سو دوين إسو قوان كاعد قادتين إن سيداد واركيسين تاقيرا دعاتك هشين بيلاها سوبر أول سوبر أول الله سوبر أول الله هيران أول النور هش سحاقة واحتر واحتر هو رأيي وانا كبرنا وكتر سنة اني مدى مبانا وكفر لان قارن كان وهيلين يعني عد انك انه وهيلين انسان متشتو اذا الله لا ادي وهيلين ساد نبتا هلكا كتاقن قعنك قيسة تافي ادي قارن كاي واحتر طي ايه عن مقا وحرنا ما يتارين وشكرا على واجب مدح دقاميت كين السومالي لان ايه وقتي قنشري سوين waxaa la idin ku eedeynaya inaad siyaasadda ku dhexmilanteen oo aad ka timaadeen shaqadii nio ahayd geedka inaad joogteen arintaas imaxa ka jiray siyaasadda waa geedka noogu timi anagu siyaasadda uma la tagin yadoo waa noo timi waxaan ku qasbanahay marka maanta adduunku waa dun casri ah ku noolahay waa digan baanta marka noloshii baa isku wada xilatay dhaqaalihii iyo siyaasadii iyo dhaqankii intiiba waxay noqdeen waxba ka dhaxeeya oo way wada shaqayn baa ka dhaxaysa لكن أنا أقول سياسة تقالتنا كما هي سنة سياسة دينا كل جيدا ما قصوك شيء تقال كما تقال سياسة دينا دقاليه ودقال سياسة دينا جيد كما جيد سياسة دينا نخضي لكن وحكوي إنه أنا أقول سنبقى هو أنه ما أنت نلقوا يا دينا إيو والله منكرنا إيو منكرنا إيو لكن دي كل ملادات كدوا أنا أقول رمية حتى أنه خلطان لينا لسحا وواجب واتهي سلطان إن أقول دنبينتي حالة سياسة دينا سوماري لان إيو حيصد علا دينا كتاقن قبل دباري een maxaad shacabka ugu baaqaysaa maxaad si ku soo gabagabeynaysaa wareysigeena waxaan ugu baaqayaa horta ilaahay waxaan naga barayaa wax khayr qaba ilaahay dawladda ilaahay ino barakeeyo wixii khaladaad ay ku jirtaan ilaahay ka hadeeyo intaas ay ku saxantahay inay ilaahay ku hadeeyo nabadgelyada ilaahay inuu weydiisanayna dalkeenii dadkeenu baysaa iyo reer Soomaaliland gacmo shisheeyna dalka way ku jiraan oo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad markasta oo culays soo saarana khayr badan baa soo socda dadka hata maniyo in khayr badan soo socdo dalka difaaciisa iyo midnimada dalka iyo dadkana loo diyaar garoobo ilaahayna ha loo noqdo ilaahay baynu adoomihiisiinahay ilaahay waxa inagu adoonsaday waxa wanaagsan waxa xunaguma adoonsan een aynu waxa wanaagsanna isfarro waxa xunna ka tagno beenta iyo waxyaabaha aan macnaba inoo wax macno inoo sameynayaan jirin ee ummada kala fogaynaysana falaysa minna aan ilaahay ka magan gallo shaydaan kanaan iska naato ilaahayna waxa naga baray wax kheyr qaba waa tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Sultan Maxamed Cali Jabaan oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland.